dil marka xibto madaxeedo jarna ku keena anaa jooga haddana gacan u qaadasa welibana ulbaada maqana dila naysay ku disha waxaanmaanka horan kaa xishooday welibana aan kaaga xishooday maxaa la dhahaa hooyaday martinba balba kaasa anoo joogo indhasaar wallahi ilaan kaala soo baxa mar arwa kaasa ashir mu noqon weli bilbilga soo baxna adoo yada kibka zayda kaaga badisay may maqlaysa martinba hada cununtaas aad fursad iska jir naha imaado haday imaareysay daan ee abay abo ka kaabal mesh baliga taalay noo banen diga wada ka yar gabadha kaaba muriig mesh waa sax ka fadhiyay war kale waa ka yar wada la hayd iyo waan fiican seta fiican.